videogan waa digniin Soomaaliya isna gaarsiya waa video ku saabsan nin oday ah oo ka soo jeeda galbeedka Afrika arrin ku dhacday oo qiso ah oo dadka la wadaagay ayaan rabaa insha Allah taala maadaama isaga English uu ku hadlayay in aan annagana af Soomaaliyeysano oo aan ka dhigano digniin ku socota ama ay ka faa'iidi karaan dad badan oo Soomaaliyeed digniintana waxa uu ku sheegay ninkan in la iska ilaaliyo dadka marka aad diyaaradda saaran tahay oo aad isku kursiga waliba aad fadhidaan oo aad isgarab fadhidaan in si gooniya dadka hadalka badan oo iska dhigaayo in ay saaxiib kula yihiin inay hore ku yaqaaneen oo very friendly people ka ah dadkaas in la iska ilaaliyo ayuu ku sheegay waxa uu u soo qaatay tusaale isaga ku dhacday dhibaato isaga ku dhacday ayuu soo qaatay isaga oo u dhoofaya dalkiisii West Africa ayaa waxa uu la kulmay diyaaradda Emirates saaran oo ay diyaaradana transit ay ku ahayd Dubai ayaa waxa uu sheegay in maamo kursiga isla fadhiyeen ag fadhiday ay markii ugu horeysay boorso ay wadatay bay waxay ku tiri boorsadan waxaad ii gelisaa diyaaradda qaybta kore overhead compartmentiga la dhaho marka kisto wax iska dhigtay inaysan qaadi karin nin kale oo wuxuu dhahay oo ilaahay baaba ii soo diray buu dhahay ninkaas ayaa wuxuu igala wareegay dhahay xilkaas ninkaas intuu dafay kor u galiyay maamadii marka wuxuu sheegay in ay la sheekeysanaysay cabaar oo sheekada ay la wadwaday oo ay saaxiib iskala dhigaysay oo ay isu tusaysay in laba qof oo isla socota oo kale in ay yihiin ayuu sheegay ninkan laakiin laba qof oo isla socota ma ahayn diyaaradda bes ayay ku kulmeen marka waxa dhacday buu yiri markii dambe mar oo adiga diyaaradda ay degi rabtay markuu pilot ka dhahay diyaaradda way degi rabtaa ayuu wuxuu sheegay in uu ay maamadii isyara suuxisay waxaan u waco dhahay batoonka yarka ah oo loogu waco flight attendants-ka ama stewardess-ka taa u taqaanaba gabdhaha ka dhex shaqeeya flight-ka ayaan u waco dhahay way imaadeen maamada maxaa daaray mana qaano wax daaray madaxa laga hayaa waa umalayna ayaa kanini bay u keeneen ayada marka waxay feegareynaysay rabtay inay u tusto in ninkan ay isla socdaan sida isaga uu sheegay laakiin ninkan islama aysan socon ayada iyo ninkan shaqo iskuma laha so just uu iska caawinaya kaliya maadaama dariskiisa ay sii ahayd inta diyaaradda la sii saaraa markii diyaaradda ay degi rabtay ayaa waxay bilowday dhahay in ay igu yeerto wiilkayga anigu waan la yaabo dhahay naagihii waan u sheegay flight attendants-ka ahaa ama stewardess-kii waan u sheegay waxaan ku yidhi naagtan aniga ma aqaano diyaaradda ayaan ku kulannay waalidna iima aha wiilkeedana ma ahi marka diyaaradda marka ay leenka soo istaagay oo laga degaayay ayaa waxa ay ku tiri wiilkaygii oo boorsada ii soo deji ninkii isaga ahaa baa oo kursiga ka soo horjeeda fadhiyay baa soo booday boorsadana isaga ninkii u dejiyay dhegtu marka wuxuu iigu sheegay dhahay qaftaan inta ka fogaani karto ka fogow ninka marka waxa laga yaabaa inuu ninku haweeneydan ku daba jiray in uu yahay baa laga yaabaa laakiin wuxuu iigu sheegay dhahay dhegta markii horena boorsada isaga u saaray markii dambana isaga u soo dejiyay farhaas ku saarno dhahay boorsadaas gabadha haweeneydana inta ka fogaani karto ka fogow ayuu dhahay so anoo sheekadii wuxuu dhahay la walwalsan oo la yaaban oo le maxay ka hadlaysaa baa markii diyaaradda aan irinta ka baxaynay baa waxay noqotay in ay haweenkii meesha ka shaqaynayay ama flight attendants-kii ay u sheegto in aan hooyaday ay tahay aniga wuxuu dhahay waan u sheegay si cad qoftaan hooyaday ma aha isma naqaano diyaaraddan ku kulannay waxay damacday inay ilaa ka dhigto inaan isla soconnay oo kale adi waxaa dhacdo dhahay waan shakiyey anteenooyinkan taagtay waan walwalay waxaan is dhahay maxaa qaldan naagtan maxay ahayd xaggee lagaaga soo diray waxa kan wuxuu dhahay mar alaalay markii aan diyaaradda iridda ka baxaynay maamadii waa la qabtay katiinad baa lagu taagay waa la xiray iyadii anigana waa laga daba xiray labadeenaba waxaana la geeyay dhahay qol halkana waxa ay u sheegtay inaan isla soconnay arrimaheedana aan wax ka ogahay aniga waxaan u sheegay buu yiri in aanan arrimaheedana waxba ka ogeyn waxaan ay akhrinayso maamadana aan shaqo ku lahayn adiga waxaa la dhahay waxay tiri ninkan waa wiilkaygii bay soo maarta iska soo goysayba waxa marka dhacdo dhahay maamadii
anigii waa lay qabtuu dhahay baasaboorkiyaa laga qaaday waa lay katiinadeeyey halkaasaa lay dhigay wuxuu dhahay marka maamadii baa waxay tiri waxaa lagu dhahay haddii wiilkaaga uu yahay ninkan magacii ilaahay amarkiis wuxuu dhahay intii aan isla soconay oo aan sheekaysanayni magacayga kan first name kan uma sheegin last name uma sheegin middle name ma sheegin u dhahay so magacayga dhan ma taqaano way garan weysay meeshaas waxaa ka caddaatay inaan isla soconin haddana ha ahaatee waxa ay baxar igu gelin laheed u dhahay haddaan boorsada u saari lahaa faraha layga qaado u dhahay waa la dhaastgareeyey waxaa haddana boorsadii baa la dhaastgareeyey oo farihii iyo wixii ku jiray iyo wixii dhan baa la fiiriyey macnaha qofkii taabtay iyo qofkii qaaday iyo waxaas so haddaan u saari lahaa u dhahay waxaa fariga ka soo bixi lahaa dhibaatana waan geli lahaa maamadaasna waxay caddayn kari lahayd in aan isla soconay buu ninkaas sheegay marka wuxuu dhahay waxaa la ogaaday in boorsadan ay ku waday alaab kontrabaan ah oo aan la ogolayn in ay ku dhex waday ayaa la ogaaday dee markii la ogaaday ayadii unbaa lala haray la xiray anigana waa lay sii daayey marka waxa aan ujeedada aan u soo daayay sheekadan ayaa waxa ay tahay iyadoo English ah waa kana ninka odayga ah waan idin daari karaa laakiin waan Soomaaliyeysanaynaa si aan u wada fahanno dad fara badanna ay uga faa'iidaan marka sheekadan waxaan u soo qaatay oo way soo jiidatay way aad iyo aad bay ii soo jiidatay waxaan u soo qaatay arrinkan uu nagu dhacaa maalin kasto qof ama haweenaya ama qof tabar yar ama duq ah baa wuxuu ku dhihi boorsadan kor ii saar hadda wuxuu dhahay marka iska ilaaliya dadka noocaas ah wuxuu sheegay in boorsooyinka qofka haddii uu boorsada ay ku culus tahay flight attendant-ga ha u yeerto laakiin adiga Soomaali anaga suufiyaal baan iska nahay dad iska qalbi jilicsan oo haddaan aragno qof si ah dad ku degdega oo aad u gacan fudud baan u badannahay because aniga waan arkay dad fara badanna waan arkay tusaale ahaan ma soo qaadanaya marka dadka diyaaradda kula raacayo oo saaxiibadaas kala ka dhigayo oo isu ka dejinayo qaftaas inay ninkaas baxar geliso way ku tala gashay laakiin baladeen ilaahu bala u bixin nin kala la socday oo kor kala socday sheekadeeda dhan oo boorsadii u saaray haddana boorsadii u soo dejiyey ninkaas baa ninkaana u sheegay oo dhahay boorsadaasna isku taabanin naagtan intaa ka fogaan karto ka fogow marka sheekaasaan rabay insha allahu tacaala inaan idinla wadaago isgaarsiiya Soomaali fara badan insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu